آذن محمد علي محمود والشباب داعش كل حي استعماله مقعيدة جابرية سعيد إلا الله بكون يتوبان كي يكمدها ورد أرقق حسدها وكغبير ميقة بلدوين وكل شيء محمد علي محمد فارح وداعش كو استعماله مقع أبو هريرنا كسمايا يوغسو صفر كبيرستا كوحدة داعش سنة دي الله بكون سيدو يتوبان كي كديب داوشادة جنال أي داعش كسميسة تلغرامكا وانا هالكا وكبلا بيلابوهو بيدو كوحدو كنو مالي ستابوراها بريا بونتلان آذان محمد علي محمود وحووها بلو يساكوا ويران حزبادا دحوريك جري مغالوية كبلدوين بولابور تحرديري بولافولاي وحانا مردن بلغا ديگا مدحا عناذا يجب هادا ديگان دور كدينوناي مركلا ايا تابر هرله لغوسي يدودا له وحانا لو دياري ديگالا دي جوكتا علوس فاسح كديراد احمال ميه لوغو تلقل كدب الشباب waxa uu xirnaa 6 bil iyo dhowr iyo 10 cisho waxaana ka arooday xabsigaasi kadib waxa uu safray boosaaso oo uu ka xoogsade ka xamaasho dhismaha laakiin kooxda daacish oo bari kaga awood badan alshabaab loolana uu ka dhaxeeyay ayaa heshiis cusub soo banigtay aadan $200 mareekanka ayaa daacish bil ahaan u siin jirtay aadan eelke biyo kulul ayaa lagu baray dilka gaadmada ah waxaana ku dhixdilay boosaasadii soo dhaweysay laba muwaadin oo kala ah madaxii gaadiidka maxtooyada Puntland laba xidigla Ahmed Hurfa Jaamac afilaatay September 2017kii shaalaatay October 2017kii waxa isla boosaasay ku dilay ganacsada cabitaan la ah Cabdiraxmaan Aadan Cali kadib waxa loo soo wareejiyay Muqdisho boosteejada caalashii biyaha ee Bakaaro iyo Suubacaad ayuu dilal ka geystay 2017kii January 19kii ayuu hol wadaag Bakaaraha boosteejada caalashii biyaha ee ku direen isaga iyo laba kale gudoomiye laameed Ahmed Maxamed Nuur Ahmed Sheeqal iyo Abdullah Muhammad Ali Abdullah Dare 7-kii January 8 cishe kadib 2019kii waxa uu ku dhaawacmay aadan xabado uu midba mar la dhacayeen marxuum Ahmed Abdu Hussein oo military ka tirsana markaas ayuuna soo galay gacmaha sharciiga agosto 2019kii ayaa lagu xukumay dil toogasho ah aadan Maxamed Ali waxaana xilligaas ay maxkamada siidaysay Cabdi Shakur Haaji Bersanj oo dhaawaca aadan qaaday laakiin ay maxkamaddu wax dambi ah ku weysay Maxamed Cali Maxamed Abu Hurayra kadib safarkiisii Kismaayo Muqdisho ayuu yimid waxa uuna u sii maray magaalada Garoowe isagoo isticmaalaya diyaaradaha rayidka ee isaga kala goosha Garoowe Muqdisho Caleela ayuu toobar kula qaatay koox kale oo ay ku jiraan Itoobiyaan Cabdu Qadir Muumin waayeelka ka gadooday Al-Shabaab oo saami qaybsi beeleed ka heli waayay ayaa toobarka u soo xiray waxa uuna ku galay laba dagaal miiraale intii uu joogay buuraha calmado dagaaladaasi ayaa dhaxmaray labada koox ee suurad xumeeyso diinteena suuban Muqdisho ayaa loo soo wareejiyay Maxamed oo qalfoof ahaan u sameeyseen qurba joog aan abid Soomaaliya arkin waxaana tan ay sababtay in gudaha Bakaaraha lagu siiyay tababar toogasho laayfa howlgalkiisii xiga ayuu ka sameeyay suuqa Sinaay waxaana nolosha uu aqoonsaday kaab marqaatiga suuqa Maxamed Cabdi Dhuxulo agosto 19-kii waxaana xilligaasi dhaawacay ciidamada amniga oo ku soo simay gacmaha sharciiga maxkamadda ciidamada ayaa ku xukuntay maaj 12-kii 2020-kii dil toogasho 3 sano oo aadan ah iyo 2 sano oo maxamed ah kadib maanta ayaa lagu oofiyay xadkii qasaasta ahaa oo ay maxkamadda ciidamadu ku xukuntay sida warbaahinta uu sheegay general abdullah buule kami xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida 4 marxuum xw xooga Abdi Ahmed Hussein taariikhdu markii ay 7-kii bishii 1 2019 degmada Yaqshid waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuuminta sare ku xusan taariikhdu markii ay ahayd 10-kii 2019 maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii 10-kii 2022 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Farah Abu Hurayra 24 jir ah uu dil bareer ah u geystay marxuum X kormeere saddexaad dawladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil taariikhdu markay 9-kii 8-kii 2019 falkaas oo ka dhacay suuqa Sinaay ee degmada Warta Nabada ee magaalada Muqdisho waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan taariikhdu markay 12-kii 3-kii 2020 maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii 10-kii 2022 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa wa billaahi tawfiiq toogashadu ka dhacday fagaaraha tiirka cadaaladda ee school bluesia waxaa joogay madaxda maxkamadda ciidamada xeer ilaalinta iyo saraakiil kale
waxa fulinta hawshan ku cibaadeystay halyeey ka tirsan diljiriyaasheena Cabdi Qadir Ciise warbaahinta qaranka Muqdisho.